بسم الله الرحمن الرحيم ان انو بودي واخ كلا ورن مايو ددكان كما مسخ بدني ان منا اوسو فريسن ان مش هذا الرهان او ان اريغي كو هبونا ايدي كوديري وها ان سغنا كرال جلنيا سؤالها فرا بدن له غدوميا لو ويديني واخ ونين دربان قاتي الى قتل بي بيرور تراله taas waxa ka raaliginta ta kala was wareysi dad meel isugu yimaado inuu suureysto waa waajib ama dibadda joogo ama gudaha joogo anuu waxaan ku dirsan la laba erey oo cilmi oo muxuu ahaa ku saabsan waxyaalaha la yiraahdo artistiska waa ciyaaraha iyo funka ciyaaraha een runahan wuxoogaa garoomay way noo dhisin in mikan malnaya oo dhowr garoom meel laga agaasimo u jireen een laakiin dadina duwayno u dhaqmo doogagii waxba lagu sameeyaa oo waxba yar jiree een wadamada Yurub tan ugu bari hore ee laga helay maal mo jireen imi kasay waxaan ogaaday halkan in muxuu ahaa aan doog bacid ku beerino Chinese kan ama meelahan jawaab bodkan uu joogno ma noqote inuu jaban yahay $800 ama $100 ee maxaa rooga la dhigo garoonka oo wax aad u jaban tahay oo nin taajir wax taa u dhigi karo oran karo waa $100 kun la dhigay aniga hadhow celiya marka waxa ka warursataan lacagta teta abaabulkeed inay yeelataan oo tirahadan war mid u dhigo annaga nagula haw wana ku siin doona taa keel waxa dhici karta in Djibouti ah noqoto wadan loo yimaade ya meel yaro doog weego dibo roog yaalo ha oo de gron roog la lagu ciyaaray di hal yiraahda taasi in wata ka kale ku sii xigta waxa weeyeen waxa la yiraahdo waxa la ciyaaraha olombikada ama la yiraahdo ciyaaraha adduunka ma garanaysaa si adduunka lagu qayb galo waa in la dhiso wixii loo oran jiray Olympic Games-ka Olympic-ada macnaheedu si uu kala sareeyeen oo dalal la yiraahdo la xiriira oo adib ku roonayday Olympic-ada aad loo dhisay iyo adib ku roonay ciyaaraha maxaa qaramada kale la soo waxa laga dareemaa tal waxa lagu dareemaa maxaa dadka dibadda ka tagaya la yiraahdo wadan heblay ku socda way dharkiisii busita intaasoo kaliya waa ku filan ta kale waa maxaa tiyaatarkii Hargeysa tii anigu waa tiyaatarkii ugu horeeyay ee waddanka ugu weynaa ayuu ahaa anigu haysta garan maayay ee waa la dhisay oo dhamaanay oo baa ee isoo walay waa la dhisay oo dhamaanaya oo ayay ugu dambeysay walna uu dhamaanaya oo mooyeen mooyeen wax ka siya anu cid ku canaan maayo laakiin iyana di hoos loo eega baan leeyo anigu waxa madaxda aad hal su'aalaha ugu ma kululeeyo laakiin wax baan u sheegaa bartaana hoos u yar eego oo deen gudoomiye xaaladda bal hoos u eego tiyaatar ka dhamaado maqooladan maxaa ur ama ur diimadii waxba yiri waxba meesha ay meel lagu shiro ayuu noqon karaa meel shirar caalami lagu ayuu noqon karaa meel hadii buuriga aqoon suudaas lagu sameeyo noqon karaa waayo waxa weeyaan waa meel weyn oo lagu shiri karo waa meel weyn oo wax lagu dhigi karo waa meel uu wax lagu gudbin karo deemali himbe in hoos idina muxuu ahaay deynta san muxuu kugu soo kordhin lahaa hadii xun tahay hadii san tahay